runtii farxad weyn bay noo tahay shirkadda Telesom oo runtii adeegyo kala duwan qabata ay maanta aynu ugala dabaal degno shahaadooyinka caalamiga ah ee shirkadda lagu maamuso. Runtii qiimaha ay leeyihiin standardization-ka caalamiga ah inaad ka mid noqoto amba lagu garto standard international inaad gaadho ma sahlana, waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay isisixid badan oo internally ah. Marka waxaan runtii rajaynayaa oo markhaati u tahay arrinkani inay shirkaddu intaaba ka soo baxday. Faa'iidada shahaadooyinku leeyihiin amba madaxda shirkadda ha noqoto amba madaxdii kale ka hadasha halka ha noqotay waa la sheegay. Runtii in yar un baan taabanayaa shirkadaheenna amba isgaarsiin ha noqdaan amba shirkadaha kaleba ha noqdaan iyo guud ahaan hay'adaheenna kala duwani koritaan bay ku jiraan. Koritaanku waa laba oo marna horisontali baad u kori kartaayo. Shirkaduhu waa isballaadhiyaano, adeegyo cusub bay soo kordhiyaano, adeegooda ay doonaan inay meel walba gaadhsiiyaan. Marna vertically baad u kortaayo, waxa weeye waa xagga quality-ga. Adeegyadii aad bixinaysay inaad standard garayso, inaad ka dhigto qaar caalami ah, inaad ugu gudbiso macaamiishaada si hufan. Marka tanna waxay markhaati ka tahay shirkaddu adeegyaday bixiso ee kala duwan iyo guud ahaan shaqadeeduba inay kor u socdaan oo ay heer caalami gaareen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shirkadda runtii dadaalka ay sameeyeen, waanan ku hambalyeynayaa inay maanta ka mid noqdaan shirkadaha caalamiga ah ee shahaadooyinkan haysta kala duwan. 4 shahaado iyo kuwii horeba maxfalada caalamiga ah looga markhaati kacayba inaguna waa ka markhaati kacna. Kolley waxa weeye dee customer baynu wada nahay. Waxa weeye shirkaddu dhinac waa ka shirkad tiknoolojiyadeed, adeega ugu weyn ee bixisaa waa xagga tiknoolojiga. Dhinacna waxa weeye waa additional services kale oo dee maaliyaddu ka mid tahay. Xagga tiknoolojiga uun ayay u badan doontaa saadkii uu kaga dhawaajiyey xidhiiryaheenni oo runtii Cabdiraxmaan Aarna uu fadhiyo. Marka waxaan rajaynayaa waxaa halkaa ka qirasaan dee waxa weeye dalku waa secure, adeegyada shirkadduna waa secure. Runtii marka horeba macaamiisha shirkaddu iyo xukuumad ahaanba waa ku qanacsanayn. Tani waxay noo caddaynaysaa koritaanka shirkadahayna, garaadka inay shirkaduhu gaadhaan majuur. Waxa weeye sida bini'aadamkuba uu u koro ayaa organisationkuna u koraan. Waxa weeye waa kii gaarhiya lahaa haddaan guga kuu kordhaa garaad gabo mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilaa waxmaa dhaatid geed. Koritaanka ma aha inay shirkadu ballaadhnaato oo adeegyo badan bixiso oo kolba service soo kordhisay. Waxa weeye shahaadahan baa qeexaya inay shirkaddu ay garaad ahaan kortay oo ay marayso heer caalamiyadeed. Taana faa'iidooyinka ay shahaadooyinka leeyihiin waxaa ka mid ah sidaa la sheegay dal ahaan markaynu ka hadalno, runtii waxaa ka mid ah inaynu leenahay shirkado caalamiya oo adduunku u qiray serviceska bixiyaan inay yihiin qaar la isku hallayn karo amba qaar la haysta halbeegyada caalamiga ah iyo standardska caalamiga ah ee loo dejiyey. Taa macnaheedu waxa weeye de shahaadooyinkani midba area ayay taabanaysaa. Mid waxa weeye internally oo waxa weeye shirkadda managementkeeda iyo servicekeeda oo waxa weeye quality management system taa waa laga hadlay. Midna waxa weeye serviceska shirkaddu bixiso inay yihiin qaar la isku hallayn karo caalamiya sida kuwa information technology amba information security technology-ga certification kaas oo kale. Qaarna waa impact-ka serviceskaagu bixiyo inay yihiin qaar la isku hallayn karo sida matalan certification ka dhinaca health safety-ga ah oo ah adeegyada iyo ka environmental-ka ahba adeegyada shirkaddu bixisaa inay ka bad qabaan inayna cid kale waxyeelin amba deegaan ha noqoto amba shaqaalaha ha noqoto amba customers-kaba ha noqote. Runtii gundi iyo gebagabadii waan ku hambalyeynayaa shirkadda waan ku hambalyeynayaa achievement-ka ay gaareen, hadday tahay maamul,
iyo haday tahay shaqaale weyne iyo haday tahay as a customer ba runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo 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 waa farxad insha Allahna waxaan u sii rajaynayaa uu guulo inta ka badan in shirkadu gaadho aad iyo aadna waa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.